wadadii madaxweynaha Cabdullaahi Cirro halkaas ay u taalla marka gudoomiyuhu arrin golihiisa 28-kiisa xildhibaan uu isagu ku jiro arrin ay dhamaysan kari lahayn iyaga ka dhex socota inuu xukuumadda kula soo meereysta maaha talabaad ninka intaa ay isku haystaan 28-kaasi ay aqlabiyadiina ay dhinaca ka joogto saxaafaddu way arkaysaa shacbigu waa arkayaan 28-kii xildhibaan aqlabiyadii waa dhinaca ka joogta ood markaati ka tihiin madaxweyne arrin isagu uu khaldtay oo mudanayaashii baarlamaankiisa isagoo isku haystaan oo ay ku eedeenayaan inuu ka been abuurtay wax aanay iyagu aanay ansixin uu ka been abuurtay inuu xukuumadda kula soo galgasho maaha arrintan anigu waanu ka dacwoodayna maaha dadkan cararaya ee socda ays haystaan maaha wasiiro maaha dhiijiyo maaha dad madaxtooye meel kala shaqeeya waa mudanayaashii golaha wakiilada ee dad shacabka soomaaliland soo doortay arrintaasi waxaan lahay gudahooda u taallaa iyaga u taalaa soo dhamaystayaan wax allaaliya xukuumadda ay faragelin ku haystaan ma jirto wax allaaliya wax aanu ku haynaa ma jiro gudoomiye Cirro inuu golihiisa u dejisto uu la hadlo uu la fadhiisto isaga u taallaa annagu ku qasbi mayno annagu isku geyn mayno annagu shaqo qabalihin.